السلام عليكم صاحبي الكسو دواد المقال كينا مانتا انت انو قدو قلنا واحد صغر تا حافظات كنوشا مقا عيدا قفكي اسكو من نغتانا لايك وصار بلوغا فيلمكا واحان رنا قوري كدحيا البير قوري قاس بيرت كدحيا لنا وحي اواد حلها بيني ما كدي من افتين الالاي ايك صغر احب حي افتين كان افاين وحكا الموسى نهين وحو ناها مقلوغي سحرة صبحينا ننكي بيرتيس كلا وحو اركاي بيرتيس اولها لي وحو نو اغانا ان افتينكي حالي انو هلي بيرتيسا كدبنا وحو بلابا انو على عالبتا كود عدا او جيدا كدب ننكي بيرتيس كلا وحو اوع سدح يسويل وحو نوكو امرا اني هدي كدب الاليان بيرتا هل كان نوحان رناويل كو وير مكيلا بيرتا كاسو لو مقع عاو جون وحان نوغد لا عيا انو يا ميد عاجز بدن سيدو كلنا وامن حريس بدن تاسو كدقي سيني ولاليس كوا وين كفا ايديستان اساقا جون ولاليس وحي كعود سنة انو بيرتا كلغي سوار ديو أساقن نحريتسيس أغويد وسكا أغبالي وحوان اسكو ديارنا إنو كلغيس بارت وارديييو كدب جون أسوه كلغيس بارت دحباليو وحو مغلي عود يابلي مركو قدال فيرين وحو أركيا فرس عدو قداشي ستاقن جون وحو رميسن واي وحي إندي سوقبتين وحو ناا فرس عد أوين كدب نوحو دمع إنو فرس سوقبت أساقو نحاريكو حراي كدب فرسكي وحو بلابايا إنو أردو لكن سا جون أي حاريكا هاي وحو نفرسكي كو حكمين أي حاريكي كدب فرسكي أي سيحول أدقاقي waxay na sababtay in John uu meesh ku soo rido kadib uu luka ku soo jiido kadib faraskii waxa kalum balansigi wuxuuna ku dhacay dhiiqo maadaama uu horay u socday John wuxuu ka caawiyay faraskii inuu ka baxdi qadii dhanka kalena John wuxuu ogaanay in dhii faraska ilma ka buuxsameen wuxuuna dareemay cabsi asagoon u balan qaaday inuu san mardam u soo dhaweyn doono guriga beerta agtiisa ah faraskii ayuu madcelinay John kadibna waa uu iska baxay kadib John markii uu guriga ku soo noqday wuxuu markala maqcod dhanka beertiisa ka imaanayo markuu meesha si uu soo hubiyana uu naxay markii uu arkay laba faras oo meesha ku xiran asagoo wareersan oo wuxuu sameeyay aqoonla ayaa cod waxaa loogu sheegay inay waxaan tahdiid isaga loogu talagalay markii uu soo jeesto oo gadaal fiiriyeyna wuxuu arkay faras yar oo loo magacaabo Fool si saxdana Fool waxaa dhal faraskii uu John badbaadinay habeenkii hore Fool wuxuu u sheegay John in hooyisa ay u sheekaysay abaalku u galay ayna ku faraxsantay asaga waana sababtii hadiidan ugu soo dirtay kadib John wuxuu dareemay farxad markii uu arintan maqlay dhanka kalena wuxuu hadana maqlay codkii aabihiisa kadibna banaanka ayuu soo baxay wuxuuna rabaa inuu aabihiisa inuu gudaha soo galo inuu ka ilaaliyo asagoo wali u diidaayo kadib markii uu aabihiisa ka baxayna John wuxuu soo fuulayaa Fool Fool nasi xawli ayuu urdaa ilaa uu John aad uga naxurdkiisa Fool ayaa fuuriyay markii meeshii uu socdeen u tagay labadii farasna dhawaaqiis ayaa gaaray waxayna imaadeen farxadii kadib markii maqleen fuuridiisa John wuxuu ku fikirayaa inuu fardaan loo soo hadii uu suuq u iibgeeyo markii fardii uu suuqi geeyayna dadkiina waxay aad u la yaabeen quruxdooda sababtoo qofna hore umuusan arkin farda sidaan u qurux badan dad badan ayaa la gurgurtamay John si fardaan ugu iibsadaan Foolna wuxuu kula talinayay John inuu fardaa ka iibiyo odayga weynka laakiinse John wuxuu rabaa inuu ku iibiyo fardaan boqorka magaalada markii boqorkii loo geeyay fardihi aad ayuu la dhacay laakiinse wasiirkiisa wuxuu si hoos ugu sheegay inay yihiin farda la soo xaday boqorkii ayaa arintan ka faa'iideystay wuxuuna soo qabsaday labadii faras ee John asagoon lacag siinin Johnna markii uu lacagtii weydiiyay boqorkii uu ka aamusay wuxuuna isaga tagay meeshii kadib Fool ayaa canaanay kuna qeylinay John wuxuuna u sheegay markii inuu fardaha ka iibiyo odayga Fool markuu arkay John oo aad u murugaysan kadib waa uu fuuriyay fardiina fuuridiisa ayaa markale ku soo noqdeen xoogii uu boqorku adeegsanay sidaas ay ugu guuleysteen maadaama ay heleen fardahoodii kadib boqorkii asagoon xasan ay isku soo tuuray kursigiisa dheeraa asagoo weli ku soo dul dhacay bur boqorkii ayaa soo kacay laakiin sicidna wax ma qabsan kar maadaama kursiga kaliisa ka soo dhacay kadibna wuxuu ku codsanayay John inuu fardaan lacag ka siisto John asagoo jaaniskan ka faa'iideysanaya ayuu ku qaaliyay kadib boqorkii wuxuu ku qasbay dadkiisa inay kula taliyaan John inuu ka shaqaaleysiiyo boqortooyada sababtoo hadii uu John halkan ku noolaado boqorku wuxuu ka aargoosanayay boqortooyooyinkii cadow ku ahaa Johnna wuxuu aqbal dalabkii boqorka wuxuuna bilaabayaa inuu shaqeeyo asaga kadibna caawiyaha boqorka ayaa u sheegay boqorka in John loo dir inuu soo qabto shimbir la dhaho Phoenix taasoo ah shimbiraha dagaalka loo isticmaalo wayna adag tahay in la keeno markii loo fiiriyay kaaliyaha boqorkana wuxuu aaminsan yahay in shimbirkaas loo wacay adag tahay Johnna weligiis ma awood doono inuu sidaas sameeyo boqorkiina wuxuu lacay fikir kaaliyihiisa wuxuuna u sheegay John arintaas John isla markii buu isdiyaariyay markii uu Fool ogaaday warkaana wuxuu uga digay John inay arintan khatarteeda badan tahay wuxuuna u raaciyay in qof alle qofkii si aan sameeyay ama shimbirkaas raadiyo uusan dib u soo noqon doonin Johnna warkan waxa uu kamuusan soo qaadin sababta mar hore arintan aqbal wuuna isku diyaariyay waqti xaadirkaana Fool wuxuu rabaa inuu caawiyo John
taas oo horseeday inuu gudaha u galo keenta wuxuu tusilowska riyada wuxuuna u sheegay in kuwan ay yihiin looska gaarka ay quutaan shimbiraha dabka shimbirkan wuxuu aad u jecel yahay looskan laakiin looska markii uu cunay shimbirka waxa sababa inuu si degdeg u seexdo markii dambe waxa u suurta gashay inay si degdeg u soo qabtaan shimbirkii waxayna gaareen goobtii deegaanku ahayd fuul wuxuu u sheegay in shimbiraha dabka ay ku nool yihiin dhulka hoostiisa waxayna dhulka ku soo tuureen xoogaa looska waxay sugaa intuu shimbirkii imaanayo hadhow markii shimbirkii uu soo riyay looskii dhulka ayuu ka soo baxay shimbirkii waxa kadibna wuxuu cun looskii kadibna waa uu suuxay John asagoo isku dayay inuu qabto shimbirkii dabka si lama filaan ayuu u soo istaagay wuxuuna bilaabay inuu bursado asaga shimbirkii asagoo u soo cararay inuu si degdeg ah u qabto John iyo Fool ayaa si lama filaan ah jasiiradii uu dab is qabsaday kadibna shimbirkii dabka wuxuu qabtay John iyo Fool Johnna wuxuu meel hortiisa ku tuur looskii ugu dambeeyay ee uu watay markuu shimbirkii cunay looskii mar labaad ayuu suuxay subaxii xigi markii uu soo kacayna wuxuu arkay asagoo silsilada ku xiran John markii uu fiiriyay shimbirkii dabka wuxuu indhihiisa ku arkay ilmo taasoo ka dhigaysa inuu aad ugu xun yahay asaga waxayna arintan ku dhalisay inuu iska fasax shimbirkii dabka shimbirkii ayaa dul asagoo baalashiisa furay markii la sii daayay asagoo hoos dul mushaaxayna waxa uu mid ka mid ah baalashiisa u soo tuuray John kaasoo aad mid iftiimay kulaylka dirtiisa Fool wuxuu xaqiijiyay John in boqorku uusan hadda cafi doonin si kastaba ha ahaatee John ayaa u sheegay in marka la arkay baalashan ay ku qancin doonaan inay qabteen shimbirkii dabka marka John uu tagay xaruntii boqortooyada boqorkii waxa uusan ka rumaysan maalintii xigtayna John ayaa banaanka la keenay si loo marsiiyo ciqaabtiisii taasoo weliba ahayd dil John wuxuu soo bixiyay baalkii si uu isku badbaadiyo laakiinse nasiib xumaysii ma uusan iftiimaynin boqorkii wuxuu amray in John la dilo asaga dhan ayadoo amarkii boqorka la fulin rabana ayaa shimbirkii dabka soo baxay qof kastaana uu nax markii uu arkay shimbirkii waxayna dhammaantood rumaysteen John sidaa darteedna boqorkii wuxuu ka laabtay xukunkii dilka ahaa intaas waxaa u sii dheereed in boqorkii uu dalacsiiyey John arintan wuxuu u sameeyay inuu ku qancinayo asaga kadibna wuxuu la tixiyay wasiirkiisii asagoona u sheegay in hawl kale ee John Loder uu keeno fikir dheer kadibna wasiirkii wuxuu soo jeeday in John Loder inuu keeno boqoradii buuraha markii hore John uu ku gacan seeray laakiinse waxaa loo sheegay hadii uu sameeyo inuu boqorka raali ka noqon doono wasiirkii wuxuu boqorka u sheegay in loo guurin doono amiiradaas asagana uu faa'iido laba dhinac helayo runtii boqorka aad ayuu u lac fikriddan wuxuuna u diray John hoosha inuu soo gabagabeeyo asaga John wuxuu ugu dambeyntii u jeestay buuraha saar halkaasoo ay amiiradii deganayd intaas kadibna wuxuu arkay in jidka la maray buurta uga samaysan yahay qalcad waaweyn oo baraf ah aad ayuu u adkayd in la jabiyo barafkaas dhanka kalena baalkii shimbirka dabka ayaa imaaday darbigii ugu weynaa ee barafkan uu dumay taasoo keentay in lakabyadii kale barafka ay dhalaalaan kadibna meeshii daad ay isku bedeshay foolna meeshii ay dul sabeynayay kadibna waa uu ka dhacayaa asagoo sidii barafkuusan camal noqdayna wuxuu ka dhacay buurtii Johnna markii uu soo galay qalcaddii wuxuu arkay tiro badan oo gabdho ah kuwaas oo waliba dhammaantood hurdaayo sidoo kalena aad ayuu adkaday in la ogaado amiirad saxda ah maadaama ay ku dhex jirtay si kastaba ha ahaatee baalkii shimbirkii dabka ayaa ku soo dhacay meel u dhow gabar gabdhihii ka mid ah Johnna wuxuu sidaas ku ogaanay inay tahay amiirada John markii uu arkay gabadha quruxda aad ayuu la yaabay wuxuuna u sheegay in boqorkiisa uu daneynayo inuu guursado ayada dhanka kalena gabadhii waxay ku dhahday haddii boqorkaas sidaas dhan uu aad u badan yahay halkan ayuu iga qaadi lahaa kadib markii hadalkan dhahdayna gabadhii waxay iska soo tuurtay buurtii John asagoo naftiisa ka walwalayna ayuu ka daboobay gabadhii amiirada kadibna Fool ayaa labadoodii badbaadiyay wuxuuna ku soo dejiyay asagoo dhabar ku soo qaaday markuu John wajigiisii fiiriyayna Fool wuxuu ogaanay in John uu bilaabay inuu jeclaado amiirada wuxuu sidoo kale ogaa in haddii uu boqorka arintan ogaado inay dhib ku noqonayso asaga dhanka kalena amiirada si qarsoodi ayay u maqlaysaa hadalkooda sidoo kale ayada xataa waxaa ku bilaabanaya xoogaa jacayl u qaadaysa John markii ku soo laabteen boqortooyadii qof walba wuxuu la yaabay inuu arko amiirad sidaan u qurux badan boqorkiina markuu arko John oo nolol ku soo laabtay wuu ku xumaaday wuuna iska calaacalayay laakiinse la taliyayaashiisa ay waxay isku dayeen inay wax fahansiiyaan asaga waxayna u sheegay inay arrintan ay asaga ku tahay mid faa'iido leh hadda dadkii oo dhan waxay ku faraxsan yihiin John laakiinse boqorku ma faraxsana middaan John wuxuu ku lulsanaa amiirada wuxuuna ugu tagay si qarsoodiya intuusan amiiradu wax u sheeginna waxa uu maa dadkii boqorka kadibna waxay ka wadeen meeshii boqorkiina wuxuu damac u soo jeediyay amiiradii ayadana waxay shuruud ku xirtay guurkooda taasoo ayadana u keeno faraantii ayadeed oo ayadana boqorad ah oo ay lahayd inuu u keeno waxay sheegtay in faraantigaas uu ku lumbada guurkoodana ma dhacay ilaa faraantigaas la soo helo boqorkii waxaa ku beermay walwal kadibna John ayaa imaaday boqorkii ayaa sidan u qeyliyay John kadibna John wuxuu wax ka weydiinayaa inuu faraantiga meel ku og yahay laakiinse wuxuu ku jawaabay inuusan waxba ka ogeyn kadib Fool wuxuu u tagay hooyadiisa
wuxuu u sheegay arintii hooyadii waxay u sheegtay faraanti uu ku jiro caloosha nibiriga waxaan laga heli karaa meel loo jisiiradii roobada ku dhaxtaalo John wuxuu raacfuul laakiin soo ka dhacay sababtoo ah shimbir badan oo soo weerar awgeeda waxaan aragnaa in John uu tagay nibirigi asagoo hoos sii socon wuxuu arkayaa silsilad weyn oo badda ku jiro ee sidoo kale nibirigi oo ka xiran silsiladihi markii uu John banaanka imaadayna fuul wuxuu u sheegay in jisiiradan ay tahay jisiiradii nibiriga waxaan sidoo soo sheegay fuul hooyadiisa John waxa uu weydiiyey nibirigi qofka sidaan yeel asaga nibirigiina wuxuu u sheegay inuu si shil u cunay maraakiib waana sababta nibiriga u xireen badmareenadii kale ee markabka soo raadiyay si kastaba ahaatee nibirigan hadda wuxuu rabaa inuu sax khaladaadkiisa John wuxuu la murugoonayay nibiriga wuxuuna fuul u soo jeediyey qorshe wuxuu u sheegay nibiriga hadii uu hal mar dhiso uu awoodi doono inuu wax walba ka helo asaga sidaasna ay farantu ku heli doonaan qorshihiisa John wuxuu ahaa in gudaha loo gal nibiriga sankiisa lana qujqujeeyo markii hooshii gudaha u galeenna ayaa hal mar nibirigii hindisay dhammaan maraakiibtiina waxay ka soo baxay calooshiisa kadib nibirigii wuxuu isaga noqday badda markii uu nibirigii baxayna John wuxuu soo xasuunayay farantigii aad ayuuna u murugooday maqnaanshaha nibiriga awgeedna carsaanyo ayaa maatay isagoo wada farantigii wuxuu u sheegay John in nibirigii uu ku soo diray farantigan sababtoo ah nibirigii wuxuu lahaa qalbi naxariista oo wax dareemo kadibna waxay u soo laabteen amiiradii intaas kadibna waxay meel kor ka arkayeen shimbirkii dabka taasoo boqor ku xir dhismaha boqortooyada markii uu John sii amiiradii farantiga waxay ogaanaysaa inuu wax walba samayn karo ayada dhanka kalena kaaliyii boqorku waxa uu fuul ku fiirinayay mikroskoob wuxuuna dareemaa in fuul inuu sheedaan yahay kadib markii uu maqlayay hadalkiisa waxayna dhammaantood u soo baxay inay soo qabtaan fuul kadibna boqorkii ayaa soo kacay markii uu arkay meel u dhow daaqadda amiirada ayuu meeshii ku tooganayaa fuul John inkastoo uu dadaalkiisi ugu badnaa uu sameeyey haddana wuu awoodi waa inuu badbaadiyo dhanka kalena boqorkii ayaa ku dhawaaqay in John laga buriyey shaqadii kadib markii uu dantiisa ku fushtay taasoo idin u soo afduubay amiirada sidoo kalena maalmo kadib waa la dili doonaa dhanka kalena amiiradii waxay la kulantay fuul waxayna u sheegtay inuu dhibaato la kulmay fikraddeeda awgeeda waxay sidoo kale u sheegtay inay boqorka uga baxayso guurka waxayna boqorka u sheegtay inuu ku qubay saddex dheri oo kala duwan dherigii koowaad waxaa lagu shubi doonaa biyo kulul kan labaadna waxaa lagu shubi doonaa biyo qabow dherigii saddexaadna uu ahaan doono mid lagu shubo caano la karkariyey waxayna boqorkii u sheegtay in haddii ay sidaas sameeyaan ay u muuqan doonaan inay dhallinyaro iska ahaan doonaan laakiinse boqorkii arrintan way la qurxoonaan weysay kaaliyii boqorka ayaa kula talay inuu marka hore ku tijaabiyo John amiiradiina waxay ugu digtay fool fikradda inuu ka hor istaago haddii ay farantiga iyadad geliyeen dherigii koowaad shimbirka dabka baalkiisa wuxuu ku jiri doonaa dheriga labaad waaxida nolosha iyo dhimashadan waxay ku jiri doonaa dheriga saddexaad waxaan laga yaabaa in John noloshiisa ay sidaas ku badbaado fool wuxuu amiiradii wax ka weydiiyey ubaxyadan ayadana waxay u sheegtay in waxyadaas laga heli karo oo keliya cerafyada ugu dambeeya adduunka arrintanna markii loo fiiriyo fool awooddiisa waxay ku qaadan doontaa waqti dheer dhanka kalena amiiradii waxay u sheegtay in xawaarihiisa uu kordhiyay hawshan si dhaqsaa loogu soo dhameeyo inkastoo uu dhaawac ahaa haddana fool waa uu baxsi usoo helo ubaxyadan dherihiina waxaa la diyaarinayay subaxii xigay boqorkiina wuxuu go'aansanay in waqtigan uu yahay mid ku habboon inuu qof walba u sheegay naxariistiisa waxauu qof walba u sheegayaa inay arrintan fursad labaad u tahay John maxaa yeele haddii uu John middan ku guulaysto waa la sii dayn doonaa kadibna wuxuu John u soo reex dhinac dheriga amiiradiina waxay si qarsooridii faraantigeedii ugu tuurtay dheriga faraantigii oo sixir wata awgeedna John wuxuu ku guulaystay inuu ka baxo qaybta koowaad wuxuuna u gudba kii labaad shimbirkii dabka uu wax walba kor kala socday ayaa wuxuu bilaabayaa inuu qeyliyo codkiisana waxa uu gaarayaa baalashiisa kor ku xirnaa kuwaasoo islamarkiiba soo duula waxayna ku soo dhaceen dherigii labaad Johnna wuxuu ugu dambeyntii ugu gudbay dherigii saddexaad oo ahaa kii ugu dambeeyey amiiradii waxay si walaac leh u sugaysay imaatinkii fool dhanka kale waxaan aragnaa fool oo soo gaaray meeshii ubaxa kahor intuu soo qaadan ubaxyadana fool wuxuu ogaanay in qof aliyo qofkan ubaxyada faraala gal u dhiman doono si kastaba haatee wuxuu soo gooyay ubaxii dhankii boqortooyadana qof kastaa wuxuu aaminin John u dhintay wax badbaadiyna aysan jiraynin waxayna isaga tageen meeshii ayagoo murugaysan kadib fool ayaa soo muuqday wuxuuna ubaxii ku dhex tuuray dheriga kadib John wuxuu ka soo baxay dherigii asagoo u eg boqor boqorkiina markuu arrintan arkay wuxuu asagana markiisii ku booday dherigii ugu horreeyey meeshii uu sugaa inuu dhallinyaro noqdo waxaa ku dhegay wax xunba camala boqorkiina meeshaas ayuu ku baxay dhammaan dadkii meesha joogana aad ayay u farxeen Johnna waxay u caleemo saareen boqorkooda cusub John iyo amiiradiina waxay u baxeen inay raadiyaan fool foolna wuxuu aaminsan yahay inuu waqti xaadirkan dhimanayo maadaama uu wax faraha la gaaray laakiinse amiiradii ay u sheegtay inuu waxyada keliya lagu tijaabinayo oo uusan dhimanaynin qaybta ugu dambeysa ee filimkana waxaan aragnaa John iyo amiiradii oo isguursanayo filimkii inin halkaas ayuu ku soo dhammaanayaa.